waxaa sii kordhaya weli fatahaadaha xooggan ee uu sameynayo wabiga shabeelle ee mara magaalada beledweyne ee xarunta gobolkani hiiraan. Wabiga shabeelle ayaa saacadihii ugu dambeeyey bilaabay inuu si toosa ugu fataho guud ahaan xaafadaha magaalada beledweyne kadib markii uu qaybo badan wabigu karkaarada jabsaday, taasi oo ugu dambeynna sababtay in kumanaan qoysas ah ay isaga barakacaan guryahoodii, waxaana haatan intooda badan qoysaskaasi ay deegaansadeen duleedka magaalada beledweyne, gaar ahaan deegaanka ceel jaarle oo dhibaatooyin dhinaca nolosha ay ku haysato. Goobaha ganacsiga ee magaalada beledweyne oo qaarkood weli dhex yaallaan badeecooyinkii kala duwanaa ayay biyaha sidoo kale saameeyeen. Korontada magaalada beledweyne ayaa sidoo kale la jaray, iyadoo shirkaduhu ay ka cabsi qabaan in waxyeello ay u geysato dadka biyaha ku dhex lugaynaya, maadaama baalayaasha korontada gudbiya intooda badan suran yihiin xaafadaha fatahaaddu ay saameysay. haddaba waa kuwan qaar ka mid a qoysaskii ka barakacay fatahaadda wabiga shabeelle oo ka hadlaya saameynta uu ku yeeshay fatahaadda wabiga. dadku way dhibaataysan yihiin, dhibaato badan ayaa dhacday, qax badan ayaa dhacay, burbur badan ayaa dhacay, khasaare badana ka dhacday. Beledweyne waa lagu baayay, biyahana dadka ku dhameeyey. waa dareemi kartaa saad u joodo, magaalada kale barkeeda waa argadi. meeshaan saad u joodo waa goobihii ganacsiga, meelaha ugu istraatiijigaahayd, saldhigga ayaa ku ag yaallo, waa meeshii profishinka ahayd. waqtiga hadda meesha aan taaganahay iyo nidaamka meesha ku jira waa dareemi kartaa. waa laga wada barakacay. hadda meesha taaganahay waxa waayeen xaafadda Kuushi, argadii arga labaad waa taaganahay, waa saldhig soorjiidkiisa. biyaha waa ujiidinaa ku dhex jirnaa. shacabkii way qaxeen, ceel jaalaa la soo tegey. waxaa leenahay soomaalida, dadka tujaarta, dadka wax maaragtay ahlu khayrka, waxaan ka codsanaynaa insha allahu tacaala inaad maaragtay dadka muslimiinta aad u gargaartaan. maxaa yidhi nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal tansuruun wa turzaquun ilaa biducafaaikum. marka waxaa jira dad badan oo tabaraysan oo biyaha aan u gogsankin baa jira. marka ummadda muslimiinta ahlu khayrka inta gacantooda wax haysato, hadduu dalka jooga hadduu dibadda jooga, waxaan ugu baaqayaa si guud anigoo ka mid deegaanka beledweyne dadkeeda in maaragtay ummadda muslimiinta la gargaaro. maxaa yeelay arraaximuun yarxamu raaximuun buu yihi nabiga calayhi salaam. kontankaas casho ayaan u baahannahay gurmad, inay walaalahayna bini'aadinimo waxay heli karaan ay ugu soo deeqaan degmada beledweyne oo maanta ay masiibadan kontanka casho ay gacanta ku hayso. waxaan codsanaynaa ilaa heer federaal, ilaa heer maamul goboleed, ilaa iyo muslimiinta idil in loo gargaaro dadka magaalada beledweyne ku nool iyagoo dhibaataysan. dhibaatadaasna in raxmadda ilaahay ay ka timido biyaha awgoodayta. magaalada beledweyne ayaa sanad waliba dadka ku dhaqan xilliyada roobabka waxa ay u diyaar garoobaan fatahaad uu sameeyo wabiga shabeelle, gaar ahaan marka ay roobabku si xiriira uga da-aan dhulka sare ee dalkaasi Itoobiya. cabdikariin maxamed siyaad shabeellow, shabeelle TV, beledweyne.